xiriirka Saxiidiga iyo Mareykanka 70-kii sano ee la soo dhaafay marar dhif ah u mooye sida dagaalkii Israa'iil iyo Carabta 1973 ilaa 74 iyo weeraradii xarunta ganacsiga ee Mareykanku u mooye inta kale Saxiidiyiintu wax ay ahaayeen kuwa aanan khilaafin Mareykanka Mareykanka wadamada Carabta xagga iyo wanqada waxa uu aqoonsan yahay dalalkani Carabta kuwa xulafa la ah balse sida muuqata darajada labaad Carabtu waxa uu anka dad aanan lagu kalsoonaan karin waa dad aanan wax waliba la wadaagi karin Saxiidiyiintu iyaga oo shidaalkoodii iyo dhaqaalaha Mareykanka ee dollarka iyo istaraatiijiyad ahaan Mareykanka meel aad u muhiimsan saldhigga ka siiyay haddana Mareykanka iska badhaafay wax kale waxyaabaha oo dhan Saxiidiyiinta iyaga oo u sameeyay lacagtoodii xitaa iyaga oo wata kama uu iibiyo noocyada hubka ay codsadaan si tartiib tartiib ah waxaa isbedelaya hadda heerkii Saxiidiga kalsoonida badan Mareykanka uu ku qabay muuqaalkani waxa aynu ku soo qaadan doonaa isbedelka uu Saxiidiga u sameynayo Mareykanka waxa uu iska dhaafay ku tirsanaantii hydrocarbonka tanina waxa ay shaki weyn ay gelisay Saxiidiga markii Mareykanka hoos u dhigay baahida uu Saxiidiga u qabay balse xiriirkoodii ma uusan xumaanin laakiin ishaaro ayay u ahayd Saxiidigu waxa uu rabaa teknik ahaan in uu la shaqeeyo Mareykanka kana faa'iideysto taageeradiisii diblomaasiyadeed iyo tiknoolajiyadiisii haddana sidii horay u dhacday oo kale dhanbaaxida Mareykanka in kolkani uu la kulmo Saxiidiga ma uu rabo waayo sanadihii tinada badnaa ee ay isla soo shaqeeyeen taageerada Mareykanka meel la mahdiyo kuma aysan gaarin sidaasi danteeda xiriir diblomaasiyadeed xiriir dhaqaale iyo mid amni ah ayaa Saxiidiga waxa uu hadda ula yeelanayaa si tartiib tartiib ah Ruushka iyo Shiinaha iyo dalalka kale ee horay Saxiidiga wax xiriir ah uusan la lahayn Saxiidigu astaamahani waxa uu ku muujiyay dagaalkii Ruushka iyo Ukraine ma uusan cambaareynin dagaalkani waxa uu ka istaagay meel dhexdhexaada mana uusan aqbalin dagaalkani Ukraine iyo Ruushka aawadii codsiyadii Mareykanka uga imaaday in muddo kooban Saxiidiga uu kordhiyo soo saarista shidaalka si qiimaha shidaalka uusan hoos ugu dhicin dalabkani Mareykanka Saxiidiga uu u soo bandhigay waxa uu kagaga jawaabay Saxiidigu mar waliba arrintani waa arrin siyaasi ah inaguna ma rabno siyaasad aanan ina quseynin in aan dhexgalno balse codsigani Mareykanka ee Saxiidiyiintu ay diideen Mareykanka waxa uu sheegay in qaabab kale iyo xilli munaasab ku ah in ay kagaga jawaabi doonaan xitaa Saxiidiga waxa uu isku dayay dagaalka Ruushka iyo Ukraine in uu dhexdhexaadiyo waxa uu marti geliyay shir madaxeed dhexdhexaadina dagaalka Ukraine iyo Ruushka sanadkii tagay waxa uuna ka qayb qaatay maxaabiista dagaalka ee Ruushka iyo Ukraine in la isdhaafsado waxa uu diiday Saxiidiga in uu qayb uu ka noqdo cunaqabateynta reer galbeedka Ruushka ay saareen haddaba isbedelkani Saxiidiga iyo tilmaamahani muujinayo in uu madax banaani uu helayo marka loo bangbangdhigo sanadihii hore su'aasha ugu muhiimsan ayaa waxa ay tahay maxaa iska bedelay siyaasadii Saxiidiga Saxiidiyiintu waxa ay arkeen Mareykanka laga soo bilaabo taageeradiisii halka dhinac ah ee Israa'iil cunaqabateyntiisii duulaanka Ciraaq iyo xaalado kala duwan in uusan Saxiidiga waxba uusan ku garab istaagin weeraradii Xuutiyiintana in uu ku fiirsaday sidaasi danteeda waxa ay dareemayaan walow ay ku adag tahay haddana aysan muujisan karin in la gaaray waqtigii ay isbedel dhab ah ay sameyn lahaayeen sababtoo ah dunida maanta haddii Carab la soo hadal qaado dadyooga reer galbeedka iyo dadka aanan muslimka ahayn waxa ugu horey ee ku soo degdega waa fikir ah dad maskax xiran dad halis ku ah wax waliba dad aanan ilbaxnimo waxba ka aqoonin wax waliba oo hoos u dhac ah ayay Carabta ku sifeeyaan waxaana lagu caayaa dad bariiska gacmaha ku cunaa Maxamed bin Salmaanse waxa uu istaagay hadda sida uu sheegay in uu bedelo fikirka ay dunida Carabta ay ka rumaysan tahay waxa uuna ballan qaaday inta uu shidaalka uu haysto in bariga dhexe inuu u bedeli doono Yurubta casriga ah tanina waxa ay ku
lixday go'aano xaq jir ah oo keligii in uu qaato in culimada la xirxiro xitaa imaamiyada Kacbada in dumarka loo ogolaado in qaabka reer galbeedka oo kale ay u labistaan inkastoo isqaawintu aysan ahayn astaan ilbaxnimo haddana hadafkiisii 2030 si uu u gaaro bulsho ahaan dadka carabta waxaa qasab ku ah ama ay daneemayaan in isbeddel weyn dhanka iyo nolosha in ay ka sameeyaan fikradihii hore ee laga aaminsanaan jirayna in ay ka xoroobaan balse isbeddeladani sacuudiga falanqeeyayaasha siyaasadda waxa ay ka muujinayaan walaacad weyn kacdoona bulsho oo maalgashiyadani sacuudiga ee 2030 qatar lama filaana ku noqon kara ayay ka walwalsan yihiin Maraykanka markii uu ka baxay Afghanistan waxa uu dhahay kama aanan bixin bangiga dhexana ugama tagi doono boos ay Shiinaha iyo Ruushka ay buuxiyaan laakiin hadda wixii ka dambeeya kaliya waxa aanu aqoonsan ee bangiga dhexe ku xalin doona kanaalada diblomaasiyada awoodda militariga ee ciidamada Maraykanka ee dalalka bangiga dhexe aad ayay u yaraan doonta waxaan si xoog saari doonaa hadda kadib in aan qaab diblomaasiyadeed aan wax ku xalino dagaalada aanan dhamaadka lahayn ee bangiga dhexe in Maraykanka uu isagaga baxo ayuu hadafkii uu yahay waxa uuna intaa kadib Maraykanka uu u jiheystay Afghanistan wixii ka dambeeyay gobolka Indo-Pacific iyo dagaalkii Ruushka Ukraine durba Shiinaha waxa uu kordhiyay dhaqdhaqaaqiisii bangiga dhexe waxa uu heshiisiyay Sacuudiga iyo Iran bishii Maaj 2003 waxa kordhayo xiriirka ganacsiga iyo awoodda Shiinaha ee mandiqadani marka la fiiriyana isbeddelka Sacuudiga ka muuqda iyo mowqifka uu dagaalka Ukraine ka qaatay iyo isku soo dhawaanshaha Shiinaha ee aad u kordhaya iyo heshiisada uu Sacuudiga uu la sameysanayo mar Sacuudiga arintani wax laga weydiiyay Shiinaha iyo Ruushka u dhawaanshaha uu muujinayo iyo Maraykanka iyo reer galbeedka ee sanado badan Sacuudiga xulafa la ahaa waqti xaalin kanina la ah sida ay isku waafajin karaan Sacuudigu waxa uu kaga jawaabay uma aan aragno xiriirka aan la leenahay Maraykanka iyo Shiinaha kuwa bilcaksi isku ah cagsigeedii waa kuwa isdhammaystiraya tan ilaa iyo 2019kii Shiinuhu waa dalka ugu sareeya dalalka uu Sacuudiga xiriir ganacsi u leeyahay sanadkii 2022kii Shiinaha iyo Sacuudigu waxa ay soo agaasimeen kulan dabaaldeg ah oo Shiinaha iyo Carabta ah iskaashi istaraatiijiyadeed mid muhiim u ah horumarinta xiriirka Shiinaha iyo Carabta xiriirkan Shiinaha waxa uu Sacuudiga uu ka helayaa taageerada mashaariicda kaabayaasha iyo ku caawinta tiknoolajiyada horumarsan waayo Maraykanka tiknoolajiyada horumarsan ee uu anko in aanay ku habooneyn dalalkani ama in xitaa Israa'iil halis in ay ku keeni karto Sacuudiga iyo dalalka kale ee la midka kama uu iibiyo sidoo kalena aqoon horumarin tiknoolajiy ah wadamadani kuma uu caawiyo waxa uu sidaa Sacuudiga uu ku rumaysan yahay maalgashiga Shiinaha iyo khibradda Shiinaha in ay door muhiim ah ay ka qayb qaadan karto hadafka boqortooyada ee 2030 iyo wixii ka dambeeya in Sacuudiga uu ka xoroobo dhaqaalahani ku tiirsan shidaalka una gudbo dhaqaalaha faracyada badan isbeddeladani oo dhan Maraykanka waa uu ka xun yahay si xawli ah ayuuna ula socdaa su'aalahanina mar waliba oo mas-uuliyiinta carabta la weydiiyo su'aalo maala yacni ah ayay ku tilmaamaan fursad daa'ima halka ay ku jirto ayayna cid walba aadaa jawaabo noocaasi oo kale ah ayay ka bixiyaan Sacuudiguna halka uu fursad iyo faa'iido uu ka arka ayuu heshiis ula galayaa Maraykanka waxa uu dhibsaday in Sacuudiga dalka Shiinaha in uu hub ka soo iibsaday Maraykanka waxa uu dood uga keenay sistamyada Shiinaha in ay ka duwan yihiin kuwa Maraykanka haddii Sacuudiga uu wado ka iibsashada hubka dhinaca iyo Maraykanka iyo xulafadiisi waxa ay yanayn doonaan amaba aysan la shaqeyn doonin Sacuudiga Sacuudigu waxa uu sheegay in Shiinaha uu kala shaqeynayo soo saarista diyaaradaha aanan duuliyaha lahayn iyo gantaalada casriga ah ee maanta la isticmaalo xitaa 19kii Oktoobar 2023kii sanadkii tagay labadani wadan waxa ay sameeyeen Sacuudiga iyo Shiinaha dhoolatus ciidamada badda ah xagga dhaqaalaha uurka iskaashiga Shanghai-na Sacuudiga xubin ayuu ka noqonayaa
waxaana laga jeenaya sanadaha soo socda si toos ah uunka BRICS ee Shiinaha iyo Ruushka hormoodka ay ka yihiin in Saudi-gana uu ku biiro tanina waxaa loo maleynayaa in ay gilgili karto systemka petrodollar ee Mareykanka awooddiisii dhaqaalaha in badan cagaha ku haya dhinac Saudi-gu ma uu qabo in isbedeladani sababtoodii in qasaaro iyo cunaqabateyn uu la kulmo haddana tillaabooyinkiisii waxa ay ka caraysinayaan Mareykanka waxa uuna Mareykanka uu dareemayaa in ay qasab ku tahay si aanan toos ahayn in Saudiyiinta uu ciqaabo tusaale diidmadii Mareykanka ee ahayd in uu ka jawaabo weeraradii ay Xuutiyiintu ay ku qaadeen kaalimaha shidaalka ee shirkadda Aramco 2019kii ee soo saarista shidaalka Saudiga kala ban oo dhan sabab u noqotay in ay kala istaagto diidmadani Mareykanka in Saudiga arintani in uu ku garab istaago boqortooyada Saudiga aad ayay uga caraysiisay in aanu Mareykanka magnaba uusan sugi karin laguna aamini karin amnigoodii intaa waxaa dheer dhaleeceynta xuquuqda aadanaha ee Mareykanka Saudiga uu u soo jeediyo xiisadii Yemen waxa ay qayb ay ka yihiin kala tagsanaanta siyaasadeed iyo xiriirka Saudiga iyo Mareykanka oo sii kala fogaanaya Saudigu waxa uu amkaa mowduuca Falastiin mid uu ku heli karo faa'iidooyin waaweyn oo si kale magnaba Mareykanka uusan uga heli karin tusaale Saudigu waxa uu sharti uu ka dhiganayaa in uu Israa'iil dowlad ahaan in uu u aqoonsan doono lana heshiin doono haddii Mareykanka uu ka caawiyo in Saudiga uu sameysto barnaamijka nukliyarka Mareykanka iyo Israa'iilna dan ayaa ugu jirta in la wanaajiyo xiriirka dowladaha Carabta iyo Israa'iil si Falastiiniyiinta riyadoodii ah dowlad si looga tanaasulo laakiin dalabkani Saudiga ee ah bangaramka nukliyarka waa mid qaali ah waana mid aanan sahlanayn in Mareykanka in uu tixgeliyo amaba xitaa in golaha Kongareeska in uu ka gudbo Saudigu waxa uu u muuqdaa mid aanan ka tanaasuli doonin bangaramkan nukliyarka inta ay Iran ku dhowdahay in ay hesho hubka nukliyarka Saudiguna fursad ayuu u arkaa mowduucani aadka muhiimka ugu ah Israa'iil ee ah in la aqoonsado dunida Islaamkuna xiriirka Israa'iil in uu wanaagsanaado fursadani ayaa Saudiga waxa uu arkaa mid bangaram nukliyar ah uu ku heli karo Israa'iil si kastoo diyaar ay ugu tahay in Saudiga ay la heshiiso bangaramkan nukliyarka waa mid aanan ku qanacsanayn si kooban kala tagsanaanta Saudiga iyo xulafadiisii Mareykanka waxaa maalinba maalinta ka sii dambeysay kordhaya heerka kala tagsanaantoodii natiijaduse sida ay noqon doonto waa mid si wadajir ah aynu u wada daawan doono.